بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دمان مرتي شرفت كسو قيب وشي حفلتن قيمه يقايها له اديات بعد ugu mahadsantahay ajibka ajibteen talabkan inuu ka soo qayb gala waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa oo kale madaxda ka soo qayb gashay iyo madax dhaqameedka iyo dhamaanba shaqaalaha iyo xildhibaanadaba waxaan leeyahay waa mahadsantahay ka soo qayb galka ka soo qayb gashayeen xafladan qiimiga leh ee aan ugu timaadeen halkan maanta waxaynu ku wareejinaynaa oo la kala wareegaya wasiirkaygii hore Hirsi Cali Haaji Xasan iyo wasiirkayga cusub ee dambe Maxamuud Xaashi Cabdi oo la kala wareegaya xilki qiimiga lahaa ee madaxtooyada. Madaxtooyada hadaan dib ugu noqdo, wasaarad way ka ballaaran tahay. Waxa weeyaan waa gacmihii madaxweynaha oo hawshiisii ay halkan ku eegtay oo intaas oo waaxyood ay kala leedahay. Hawsha maanta iyo waxqabadka dowladda dhammaanteedba halka ay hoos yimaadaan waa madaxtooyada. Hawl aad u yar meeshan mayool. Maanta marka waxaan ku wareejinaynaa hawsha baaxadda leh ee intaa leeg in xirsina Ilaahay ku nabadgeliyo, halku marana khayr Ilaahay ka siiyo, Maxamuud Xaashina uu hawl yareeyo oo uu fudaydiyo hawsha loo igmaday maanta ee aynu ku wareejinaynaa xilkeeda. Waxaan ku wareejinayaa hadal badan meesha mayaal Hirsi Cali Xaaji Xasan si aynu waqtigeena iyo qiimaheena u qaadano si